السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ملك الصوت جوكتان كسود دوادة warka galabnimo ee telefishinka JMN waxa idin warami doonto anigoo ah Isra Ibrahim Aadan Israhabi qodobada warka ugu door karoona waxa kamid ah golaha lixaad ee xildhibaanada dawladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu furmay tababar ku saabsan kor u qaadida garaadka siyaasadeed madaxa xafiiska madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Xuseen Qaasim ayaa wafdi ka socota banka adduunka qaabilay daawadayaal intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu door karoona haatan ku soo dhawaada qodobada iyo qodobo kale faahfaahsan golaha lixaad ee xildhibaanada dawladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu furmay tababar ku saabsan kor u qaadida garaadkooda siyaasadeed farfaahinta warkaasina aan hore ugu soconno golaha lixaad ee xildhibaanada dawladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu furmay tababar ku saabsan kor u qaadida garaadkooda siyaasadeed tababarkan oo soconaya muddo 2 maalmood ah ayaa waxa lagu siin doonaa golaha lixaad ee baarlamaanka dawladda deegaanka Soomaalida casharo la xiriira mabaadi'da asaasiga ah ee dastuurka jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya iyo nidaamka federalismka Itoobiya si kor loogu qaado garaadkooda siyaasadeed iyo fahanka xildhibaanada deegaanka afayeenka golaha xildhibaanada dawladda deegaanka Soomaalida Marwaayaan Cabdi oo furtay tababarka ayaa kulanka dardaaran siisay xildhibaanada inay tababarkan si fiican u qaataan maadaama uu yahay mid fahan ka siinaya bulshada soo dooratay inay ugu adeegaan hanaan waafaqsan dastuurka dalka madaxa xafiiska madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Xuseen Qaasim ayaa qaabilay wafdi ka socotay banka adduunka faafaynta warkaasina aan hore ugu soconno madaxa xafiiska madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Xuseen Qaasim ayaa qaabilay wafdi ka socotay banka adduunka wafdigan oo ay wehelinayaan mas'uuliyiin ka socotay xafiiska adeega qaxootiga iyo guryo noqoshada iyo xafiiska arrimaha qaxootiga ee hay'adaha qaramada midoobay UNHCR ayaa waxa qaabilay madaxa xafiiska madaxweynaha mudane Xuseen Qaasim iyo mas'uuliyiin kale kulankan ayaa waxa lagu gorfeeyay sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada horumarineed ee loo fidinayo dadka qaxootiga ah ku dhaqan dawladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale bulshada martigelisay iyo banka adduunka oo taageero ballaaran u fidiyay dawladda Itoobiya ayaa la isla afkartay in la sii xoojiyo taageerada horumarineed ee uu ka wado deegaanka Soomaalida ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Tamasgan Turune ayaa sheegay in la sii xoojin doono isbeddelka hay'adaha cadaaladda dalka tageynta adeega iyo dhimista hay'adaha dawladda faafahinta warkaasina aan hore ugu soconno ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Tamasgan Turune ayaa sheegay in la sii xoojin doono isbeddelka hay'adaha cadaaladda dalka tageynta adeegyada iyo dhismaha hay'adaha dawladda maxkamadda sare ee dawladda deegaanka Maxaarada ayaa daahfuray mashaariic lagu casriyeynayo garsoorka iyo cadaaladda deegaanka iyadoo goob joog ka ahaayeen madaxweynaha maxkamadda sare ee deegaanka mudane Tawadros Mihrat ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Tamasgan Turune iyo madax sare oo heer deegaan iyo heer federaal isugu jirta ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Tamasgan Turune ayaa sheegay in dawladda Itoobiya ay xilligan sameynayso isbeddelo badan isagoo xusay in isbeddelka ka socda nidaamka cadaaladda uu ka mid yahay dib u habaynta heer qaran ee garsoorka iyo cadaaladda sidoo kale waxa uu xusay in dib u habaynta adeegyada bulshada iyo maamulka lagama maarmaan tahay in la xalliyo dhibaatooyinkii hore korna loo qaado qanacsanaanta bulshada iyo tayeynta adeegyada waxa kale oo sheegay in mashruuca ay maxkamadda sare ee dawladda deegaanka Maxaaradu maanta daafurtay ay ka dhalatay mashruuca dib u habaynta waxa kale oo sheegay in dib u habaynta lagu sameynayo maxkamadda si loo helo jawi shaqo oo raaxo leh lagana dhisay bajad nidaam hawleed casri ah oo lagu adeegsanayo tiknoolajiyada casriga ah sidoo kale waxa uu sheegay in dib u habaynta lagu sameynayo garsoorka iyo cadaaladda ay ka soo baxeen natiijooyin wax ku ool ah isla markaana ay ku howlan yihiin qorshayaasha isbeddelka cadaaladda qaranka maadaama ay jiraan arrimo badan oo adeega cadaaladda ah oo aan wali xal loo helin daawadayaal waxaad la socoteen warka galabnimo ee telefishinka JMN waxa ay la socodsiinaysay anigoo Isra Ibrahim Aadan Israhabi inta warkan warka xil kulmi doona waxaan kaga tagayaa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh